dalka ku xigeenka ciidamada booliska Soomaaliya sareeyay guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo maanta si gaar ah ugu warramay telefishinka caalamiga ee Carson TV ayaa ka hadlay sida ciidamada Soomaaliya uga qayb qaateen ilaalinta amniga adada galaysa imtixaanka shahaadiga taas oo u fariisteen maanta waxaan isagoona muraas iyo mura kale ka hadlayna adaladiisi waxa kamid ah sida tan bismillaahir rahmaanir rahiim sida uu idin sheegay hoggaanka walaalka Salaam Sare Cabdiqani waxa bilaabmay xilliyadii imtixaanka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe oo dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliya ka bilaabmay dhammaan ciidanka booliis aanu ku hadlay afka taliya ciidanka booliiska jamhuuriyadda Soomaaliya sare guud Cabdullaahi Farrell ciidanka booliisku wuxuu ku jiraa hawlgal aan kala gool ahayn iyagu dugsi kasta ka hawlgeliyo imtixaanka ay ka socdaan sidoo kale dhammaan gobollada iyaguna ay hawsha ka socoto waa waajibaadka ku qabaan inay ilaaliyaan imtixaanaadkaasi nabadgelyona ay ugu dhammaystiraan ardayda iyo wasaaradda waxbarashada waxaan ugu hambalyeynayaa san dugsiyeedka imtixaankii ay geliyaan ilaahay inuu fuliyo dhammaantood si wanaagsan u nabadgelyona ugu dhammaatoona mahadsantii si kastaba ahaatee hadalkani ka soo yeeraya taliya ku-xigeenka ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ku soo agaagay xilli maanta u bilaabmay imtixaanka shahaadiga oo dhammaanba dugsiyada sare ee Soomaaliland u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga Cabdullaahi Maxamed Faarax Cabdullaahi Raashid Fishiga Caalamiga Kalsan magaalada Hargeysa.